Assalamu alaikum wa rahmatu wa barakatuh kulan tii wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada Bilaan Media iyo barnaamijkan uga hadlaynay xaaladda guud ee waddanka Ethiopia iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka waddanka Ethiopia ka taagan. Waddanka Ethiopia waxaa ka taagan dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Ethiopia oo garab ka helaya kuwa deegaanka amxaarada ee gaarka iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada deegaanada kale oo halkaas iyaguna ciidamo geeyay sida ay wararku sheegayaan. Dagaalka waxa uu marayaa marxaladii ugu dambeysay sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed Cali, waxaana ku tilmaamay in wejigii soo afjarka ee saddexaad ay si toos ah u geli doonaan sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Ahmed in ay xilligan dhiman tahay keliya soo qabashada kuwa uu ku sheegay dambiilayaasha. Sidoo kaleeto dhinaca ciidamada ama TPLF ayaa waxay iyaguna dhankooda sheegeen in ay ka adkaadeen ayna iska difaaci doonaan cadawgooda, ay ku sheegeen inay dhinacyo badan kaga soo duleen. Madaxweynaha deegaanka Tigrayga oo xalay TV-ga gaarka ee deegaanka Tigrayga la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Tigrayga si toosa loogu soo dulay, isagoo sheegay inay saddex dhinac oo iskaashanaya ay ku soo duleen, oo ku sheegay Eritrea ciidamada deegaanka amxaarada ee gaarka iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalka Ethiopia. Waxa uu sheegay in waxaasoo dhan asiyaas iyo ay ka dambeeyaan ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed Cali, waxauna ku tilmaamay in ay dambiilayaal dalkii iyo dadka shacabka dhibaataynaya ay yihiin. Sidoo kaleeto waxa uu dadka shacabka iyo deegaankiisa ugu baaqay in ay midoobaan oo cadowga ay u midoobaan, isaga oo sheegay in wararka sheegaya maqlay in lagu dhow yahay ay dhammaan been yihiin, laakiin wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in dhammaan ciidamada federaalka dowladda Ethiopia ay u ruqansadeen dhinaca Mekele, halkaasna ay isku hareereeyeen ayna doonayaan inay halkaasi toosa ula wareegaan. Dhammaan goobihii laga qabsaday deegaanka Tigrayga ama ciidamada deegaanka Tigrayga ee gudaha deegaankaasi ayaa waxaa la wareegay kuwa amxaarada. Sidoo kale magaalada Xumeirah ayaa ah goobaha ay sida tooska ula wareegeen calankoodana ay ka taageen. Waxaa waddanka Ethiopia la sheegayaa inay cillad kaleeto soo food saari doonto xitaa haddii dagaalkan TPLF lagaga adkaado, taasi oo ah in amxaaradu ay doonayso inay dhulkan gacanta ku dhigto, ayna aaminsan tahay in iyada markii horeba lagala wareegay. Arrintaasi dadka shacabka ee deegaanada Tigrayga kama dhaadhici doonto, marna ma yeeli doonaan sida ay wararku sheegayaan ama ay qabaan dadka arrimaha siyaasadda waddanka Ethiopia indhindhaya, waxaana loo arkaa mid dhibaato iyo culays horley ku keeni doonta xaaladda guud ee waddanka Ethiopia. Waxa ay dadka siyaasadda waddanka Ethiopia indhindhaya sheegayaan in uu dagaalku waji kale yeelan doono. Dadka shacabka ee deegaanka Tigrayga ayaa xilligan waxaa lagu kicinayaa in ay si toos ah isuga difaacaan amxaarada oo ay sheegeen inay dhulkooda duulaan ku yihiin. Sidoo kaleeto ciidamada amxaarada iyo weliba siyaasiyiintooda oo warbaahintooda la kala duwan marinaya ayaa waxaa loogu yeerayaa in ay joojiyaan si aan colaadda u sii xumaynin, xaaladuna ayna halka ay maanta taagan tahay uga sii kululaanin. Laakiin qaar ka mid ah falanqeyaasha iyo siyaasiyiinta amxaarada oo ka jawaabaya hadallo ka soo yaray maamulka kumeelgaarka ee deegaanka Tigrayga loo magacaabay ayaa waxa ay sheegeen in aysan marna yeeli doonin deegaanadooda in bilaash lagu haysto, iyagoo sheegay inay laba gooraba halkaasi kala wareegi doonaan dambiilayaasha iyo kuwii horey uga qabsaday. Madaxweynaha deegaanka Tigrayga ayaa waxa uu sidoo kaleeto sheegay in dagaalka lagu hayo aysan ahayn mid xukunka keli looga tuurayo, ee ay tahay mid la doonayo in dhammaan lagula wareego deegaanada Tigrayga, sidoo kaleetana lagu gumaysto. Oo uu sheegay gumaysi waqtigiisii laga yimid in ay hadda doonayaan Abiy Ahmed oo labada dhinacan horey usoo sheegnay oo kala ah ciidamada gaarka amxaarada iyo Eritrea taageero ka helaya inuu arrimahaasi ku hawlan yahay. Waa sida ay iyagu hadalka u dhigan ama madaxweynaha deegaanka Tigrayga uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inayna marnaba arrintaas iyada joojin doonin oo ay sii wadi doonaan sida uu hadalka u dhigay, kuna tilmaamay mid ay deegaanadooda ku xoreynayaan dagaalkana uu ku sheegay inta ay ka guuleysanayaan in ay wadi doonaan sida uu hadalka u dhigay. Dadka shacabka ee deegaanada Tigrayga ayaa waxa uu ugu yeeray in ay hubka qaataan, isaga oo halkaasi kashifay in ay dhowaan ciidamada Tigrayga ama maamulka Tigraygu uu hub u qaybiyay dadka shacabka. Arrinta xalayto ayaa dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya iyo sidoo kaleeto warbaahinta dowladda Ethiopia iyo kuwa caalamiga intuba ay u arkaan in uu hadalladii xalayto madaxweynaha deegaanka Tigray ka soo baxay ay ahaayeen kuwa dardaaran ah iyo hadalladii ugu dambeeyay dadka shacabkana uu ku kicinayay. Dadka qaar ayaa arrimahaasi cambaariyay, waxayna sheegeen in kicin shacab laga dheehan karay hadallada
halka sidoo kale dowladda Ethiopia ay ku tilmaameen hadalladiisa kuwa aan micno badan lahayn. Dowladda federaalk ee Ethiopia ayaa iyaduna sii xoojisay dagaalkeeda, ciidamada milatariga ayayna u daad guraynaysa goobaha u dhadhow magaalada Makala ee caasimadda deegaanka Tigreega, halkaas oo ay doonayaan xoogaga TPLF kala wareegaan. Waxa ay ciidamada milatarigu dhammaan booliiska iyo booliis federaalka iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka amxaarada ku wareejiyeen dhulkii la qabsaday ee ugu horreysay magaalada Xumeyra, halkaasi oo inta badan lagu arkayay calamada deegaanada sida ay soo baahisay. Waa calamada calanka deegaanka amxaarada ayaa lagu arkay sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP ee waddanka Faransiiska laga leeyahay. Sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia ayaa waxa uu isaguna dhankiisa sheegay in dadaalada ay nabadda iyo sharciga ku soo celinayaan in ay weli sii wadayaan, isagoo sheegay inaan dambiilayaasha marna wadahadal lala geli doonin. Arrintaasi ayay mar kale dowladda Ethiopia ku celisay, iyadoo qaar ka mid a mas-uuliyiinta Midowga Afrika ay ku sugan yihiin xarunta ay waddankaasi ku leeyihiin si ay usoo afjaraan colaadda dhinacyadan u dhaxaysa, wadahadalla loogu dhameeyo xaajada si ayna arrintu usii xumaanin. Waxaa kaleeto isagana maanta gaaray magaalada Muqdisho la taliyaha gaarka ee dhinaca ammaanka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu kala hadlay xaaladda guud ee waddanka Ethiopia iyo deegaanka. Waa dagaalka ay kula jiraan xoogaga TPLF oo ku sheegay mid sharciga lagu soo celinayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u ballanqaaday Ethiopia inay si rasmi ah uga taageeri doonto dagaalka ay kula jiraan TPLF. Waa sida ay wararku sheegayaan ama warbaahinta dowladda Ethiopia ay baahisay. Sidoo kale la taliyaha ayaa dowladda federaalk ee Ethiopia u macneeyay dagaalka iyo nooca uu yahay iyo sida uu yahay, isagoo sheegay in ay u sheegayeen si aan loogu talagelin ama ay noqonayso in khaladaad uu dhici karo, dowladuhuna ay si kale arrimahaas iyaga u fahmi karaan in laga hortagana ay doonayaan. Waxaa kaleeto oo isagana ka hadlay arrimaha waddanka Ethiopia ka taagan xiriilaaliyaha guud ee dalka Ethiopia, oo isaguna dhankiisa sheegay in ay maxkamad horgeyn doonaan dhammaan dembiilayaasha, oo uu sheegay in ay dembiyo kala duwan ka galeen. Xogaga TPLF ayaa waxa uu sheegay dhammaan in lasoo qabtay ilaa 160 iyo dheeraad qof ayuu ku sheegay inay yihiin kuwa dembiyada ugu waaweyn waddanka Ethiopia ka galay. Waxa uuna dhammaan laamaha ammaanka iyo cid walba oo aragta ugu yeeray in ay soo qabtaan dadka shacabka, ayuu xirlaaliyuhu ugu baaqay inay soo dhibaan dembiilayaasha TPLF. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in gantaaladii lagu soo tuuray magaalada Baxardaa, magaalooyinka Baxardaar iyo Gondar, iyo sidoo kaleeto weerarkii ciidamada dhinaca waqooyi u saldhigyadu ahaa militariga Ethiopia iyo hubka TPLF ay gacanta ku dhigaan, intuba ay noqonayaan dembiyo waaweyn oo la isku maxkamadayn doono, sharcigana dhammaan mas-uuliyiinta lala tiigsan doono. Waxa uu sheegay xirlaaliyuhu in aysan cidna uga hari doonin dembigii ay ka gashay waddanka Ethiopia, isagoo sheegay in dhammaan mas-uuliyiintaasi sharciga la horgeyn doono iyaga oon cidna kaga tacsi qaadan doonin arrintaas, iyada maan uga dambeyn doonin. Waxa uu sidoo kale ta sheegay in wixii hadda ka dambeeya keliya ay hadhan tahay, maadaama oo dagaalkii lasoo afjiray qeybihii u dambeeyeyna u jiro. Waa sida uu xeerlaaliyu hadalka u dhigay, in wixii hadda ka dambeeya ay u diyaar garoobayaan cadaaladaynta iyo maxkamadaynta mas-uuliyiintaasi. Dadka qaar ayaa hadalkaasi waxa ay ku micnayeen in lagu cabsi gelinayo iyo cagajugleyn xoogaga TPLF, taasi oo loo arko marnaba inaysan iyagu isa soo dhiibi doonin mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee xubnaha TPLF, iyada oo ayna halkooda ku dhimanin amaba ay duur ka geli doonaan amaba iyaga oo ku jira halkaasi xoog aan laga itaal roonaanin. Hadalladii ka soo baxay madaxweynaha Tigreega habeenimadii xalay ahayd ayaa loo arkaa kuwo muujinaya in laga itaal roonaaday, laakiin waxaa sidoo kaleeto meesha taagan in qaar ka mid a shacabka Tigreega oo markii horeta qaarkood u arkayay in ay hawshani fududahay, dowladda federaalka Ethiopiana iyo TPLF iyo arrimo siyaasadeed ay meesha ka jiraan, hadda dhammaan xubnaha TPLF ay ugu fasirayaan dagaalka in uu yahay mid waddankooda lagaga qaadanayo. Waa sida ay hadalku dhiganayaan, oo waxay leeyihiin amxaare ayaaba nagu soo duushay, taasi aan uga hortagno waa in wax laga qabtaa ayay leeyihiin, oo dhammaanteen aynu iskaashi guud samaynaa oo arrimahaasi looga hortagayo. Dadka shacabka ah ayaa arrintaasi u badan tahay inay garwaaqsadaan, sida ay sheegayaan qaar ka mid a warbaahinta waddanka Ethiopia iyo weliba qaar ka mid a warbaahinta dibadda oo iyagu deegaanka Tigreega booqday, iyaga oo sidoo kaleeto dadka shacabka la leeyahay isbeddel ayaa ku yimid. Inkastoo tabari ay meelay dhigtaba dadaal xooggan maamulku ku jiraan, haddana dadka shacabka ah ayaa dhibaatooyin kala duwan oo colaadaha iyo maciishada iyo sixir barar ballaaran oo deegaanadaasi ka jira
ayay iyaguna la dhibtoonayaan, waana mid ah inta badan dadka shacabka xilligan aysan farba u dhaqaajin karin. Hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa iyaguna dhankeeda waxa ay sheegaysaa inuu sii badanayo dadka qaxootiga ee kasoo barakacaya gudaha waddanka Ethiopia, kuwaasi oo soo gaaraya waddanka Suudaan si ay halkaasi uga helaan caawimaad iyo in ay naftooda la soo baqdaan. Muuqaalo kala duwan oo ay soo gudbiyeen warbaahinta Al Jazeera, Sky News iyo qaar kaleeto, iyo weliba sidoo kaleeto warar ay qoreen wakaaladda wararka ee Reuters, AFP iyo wakaalada kaleeto, ayaa waxa ay sheegayaan in dhibaatooyin kala duwan ay deegaanka gudihiisa ka jiraan. Waa warbaahintii gudaha loo ogolaaday maalmihii u dambeysay. Maalmihii hore warbaahintu ma aysan gudaha galaynin, sababtuna waxay ahayd in ciidamada Ethiopia qudhoodu ay bannaanka ka joogeen oo meelaha xuduudaha uu dagaal ka socday. Laakiin hadda dhul badan oo la xoreeyey darteed ayaa waxay u saashay baa la leeyahay warbaahinta inay gudaha waddanka galaan, weliba deegaanada Tigrayga ay si toosa uga soo warramaan iyaga oo qaar ka mid ah isbitaalada iyo dhaawacyada iyo dadka dhiban soo gudbinaya. Waxaa ilaahay hadda isa soo taraya baqyada dhinaca caalamka oo golaha ammaanka oo maanta iyaguna kulan yeeshay ayaa la sheegayaa inay si toosa usoo hadal qaadi doonaan kulan duceed gaaran ay u samayn doonaan xaaladda waddanka Ethiopia si arrimahaasi ay uga hadlaan, waxna la isuga weydiiyo sidii arrintaas looga hadli lahaa. Sidoo kaleeto waxaa iyaguna maalintii saddexaad ku sugan magaalada Addis Ababa, mas-uuliyiin midowga Afrika ka socda oo u diray madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, sidoo kaletana ah madaxa midowga Afrika, taasi oo la doonayo in dhexdhexaad laga dhex abuuro madaxda dowladda federaalka Ethiopia iyo mas-uuliyiinta TPLF. Laakiin hadda waxaad moodaa inay hawshu halkaasi dhaaftay kadib dowladda Ethiopia oo guulo waaweyn sheegatay iyo hadalladii madaxweynaha Tigrayga xalayto oo dhammaantood calaacal iyo isdhiibitaan u badnaa sida ay dadka arrimaha siyaasadda Ethiopia indhaindhaya ay ku fasireen. Intaas waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkan uga hadlaynay xaaladda waddanka Ethiopia. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.